halkan iyo xabaalaha toon ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa asqara loogu sameeyay Allah u naxariistay marxuum Jaamac Maxamed Qaalib. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seedici, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, salaadiin madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. waxaanay ka warrameen taariikhda faca weyn leh ee uu lahaa Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib. Kullu nafsin daa'iqat al-mawt. Ilaahay naxariistay jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta halkan aynu ku aaseyno Jaamac Maxamed Qaalib. ilaahay naxariistay jannada ha ka waraabiyo cadaabta ha ka xoreeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. ayaan ka tacsiyadeynaynaa in ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo cawr khayr qabanna ugu bedelo. joognaa janaasadii Jaamac Maxamed Qaalib oo aynu ku tukanay. ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaalaa inuu dembigiisa dhaafo, ilaahay u naxariisto, gurigii adduunyada uu ka tegey guri ka khayr badan in ilaahay geeyo subxaanahu watacaalaa. ilaahay subxaanahu watacaalaa inuu jannat alfirdaws alacla ilaahay geeyo. ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo ummadda dhammaan shanta soomaaliyeed gaar ahaan reer Soomaaliland samireeyman haynaga siiyo. allahu raxmado, ilaahay qowlka saabadka ha ku sugo, dembigiisana allaha dhaafo. waxaanu ka mid ahayn golihii wakiiladii ugu horreeyey ee 3-9 baanu ku wada jirray Jaamac. halkaasaan ku bartay, intii aan yaraana waan maqli jiray Jaamac. taariikh badan buu leeyahay. waxaa laga yaabaa dadku inay uun ka joognaa geeridii geesigii Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Qaalib oo ahaa taariikhiyahan, siyaasi, aqoonyahan, runtii ahaa xalay waxaan arkayay mas-uul geeska Afrika madax ka soo noqdo lahaa. maanta waxaa la duugay taariikhdii geeska Afrika. waa runtii weeye taariikhdii geeska Afrika maanta la duugaya oo halkan ku aasanaa. ilaahay jannatul firdowsaha uga waraabiyo. lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilayhi raajicuun. halkan waxaan taasi uga dirayaa ehliyadii iyo qoyskii Jaamac Maxamed Qaalib. lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. waxaan aad tacsi tiiranyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland, geerida Jaamac Maxamed Qaalib oo maanta lagu aasayo xabaalaha toomeed. ina lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. waxaynu tacsi tiiranyale u dirayna dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, qoyskii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka baxay Jaamac Maxamed Qaalib. 1932 buu ku dhashay miyiga magaalada Xeergaabo ee Carmuuse. taariikhdiisa ku cad 7-kii Abriil 2022 uu geeriyooday. sida taariikhdiisa ku cad janaal Jaamac Maxamed Qaalib 1974-kii koritaankiisii kadib wuxuu ahaa qof shaqaysta oo aan dustuska aqoonin. anaga ku hadlaya magaca ciidanka booliska, waxaanu tacsi tiiranyale u dirayna eheladii qaraabadii uu ka baxay Jaamac Maxamed Qaalib. lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Maxamed Qaalib oo loo garan og yahay Jaamac yare, waxa uu lahaa taariikh fac weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh fac weyn kulau lahaa. lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Maxamed Qaalib oo loo garan og yahay Jaamac yare, waxa uu lahaa taariikh fac weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh fac weyn kulau lahaa. guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa geestiisa isaguna halkaasi ka hadlay. inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. halkan horta lagu waari maayo socdaal baynu nahay, socdaal gaaban baynu nahay. waxaan ilaahay ka baryaa subxaanahu watacaala inuu jannada ka waraabiyo Jaamac Maxamed Qaalib, jenaraalka, inagana samireeyman naga siiyo, caruurtiisii iyo ehelkiisa samireeyman ka siiyo. waa Jaamac uu ahaa shaqsi aad iyo aad noociis ay dadkiina ku yaryihiin. waa nin dadaal badan, ido badan, principal leh oo asturan buu ahaa.
ugu dambeeyay waxa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici inna lillaahi wa inaa ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatul mawt dhammaantiin waan dhimanaynaa waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuun Jaamac Maxamed Qaalib oo ah muwaadin reer Soomaaliland ka dhintay oo muddo dheer soo shaqaynayay hawlo kala duwan qaramadii Soomaaliya iyo Soomaaliland ka soo qabtay waxaa ilaahay uga rajaynayaa in dhammaanteen ummadda reer Soomaaliland ka tacsiyeedna geerida ku timiday oo xaq ah walaalkeen Jaamac Maxamed Qaalib gaar ahaan waan ka tacsiyeedna qoyskiisii eheladii ka baxay in ilaahay sabir iyo iman ka siiyo waa Maxamed Xuseen Ibraahim Bulsha TV magaalada Hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.